golaha wasiirada Soomaaliland ayaa caddeeyay maanta in loo diyaar garoobo difaaca dalka iyo doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona sanadkan. Dhinaca kale, golaha waxa uu caddeeyay in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo dalkana si adag loo difaacayo kuwa isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Soomaaliland ee uu soo hanjabaya ee colaadda u cusub tahay. Shacabiga Soomaaliland waajib ayay ku tahay inay sidaas ugu diyaar garoobaan doorashada iyo difaaca qarankaba. Waxaa sidaasi lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliland oo maanta shir ku yeeshay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xamse Ayman, CBA TV, Hargeysa. La jaanqaad shirkadda Telesom, Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmuul soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.